su'aashiisa kale ahayd marka qofku cidii dacwaday dhex marto ciddii la dacwiyeysa wixii ay weydo kharashkii qofkan ka baxay baa lagu xukumaa kii wax soo dacwiyey xalaal baa mise waa xaraam ma bannaano culimmada agtooda culimmada islaamku waxay leeyihiin kharashkaa dacwadda ku baxay ma bannaana oo waxaawaa qofkan hadduu wixiisii ku baadi doonayaa ma uu isku difaacayo makhaasiirta ama waxyaabaha raacay xalaal maaha bay leeyihin intooda badan saasay culimmada ku tegayaan wallaahu aclam.